وما ذا قرتي قوبني ما ذا يذكر وأقصدي حرني ما ينكر قوي قيقي كستك وشي يدجمل أفضل كون أهبن قارو بخيرا أفضل كون أهبن كون أهبن أفضل كون أهبن قارو بخيرا ودم ذا قرتي قوبني ما ذا يذكر وأقصدي حرني ما ينكر كاروكاي كي كستيك وشي هذا الجمل أبال كون أهبان كارو بخيا أبال كون أهبان كون أهبان أبال كون أهبان كارو بخيا ميتكو غاسيرو وشا هذا النعمل كنت هو سيو كود كان كلا صعبا قربي وحيقال كعلي قدقو ببحكي كان يكي كلا دي أغا كي كلا دي أغاي ميتكو غاسيرو قشا دنيا كنت هو سيو كود كان كلا صعبا قربي وحيقال كحلي قدقو ببحكي كان يكي كلا دي أغا كي كلا دي أغا كلا كاري تتكني ككر كاريو منكي كوين يو عذو نوك بذكو باي حاسكي كوهي المدى وحادي قاقا كوين وقلبا ذي كنية وقلبا ذي كنية عوري لي قاقا كوري عوري قاقا كوري يهو هو ذكروا ليهن محلكو يهاق حالن قد كاقا سودان تلبسكو محلي لكيري بوكو يمي النساء وقوعي قوعي وقوت قلي هلي النساء وقوعي وقوعي وقوت قلي هلي يهو هو ذكروا ليهن محلكو يهاق حالن قد كاقا سودان تلبسكو محلي لكيري بوكو يمي النساء وقوعي قوعي وقوت قلي هلي النساء وقوعي وقوعي وقوت قلي هلي وقتي كيسيقيو كشيبانو هلاي ويو قبلان تبو gaban kedi yahay garida ballaba dadweynaha reer caynaba ee u soo baxay taageerada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee heshiiskii uu ku soo galay magaalada Addis Ababa dadweynaha soo dhaweynaya baan u mahadcelinayaa waxaan leeyahay ilaahay haadi barakeeyo Allaah haadi barakeeyo leeyahay anaga kireyn lahayn idinku maxaa u kireysan baa la isku hayaa ma waxa kireynaya ka dadkiisu doortay ee madaxweynaha uu ah mise ninka camisom ilaalinayso ayaa kireynaya ka dadkiisu doortay ee qof iyo codka lagu doortay ayaa kireynaya شعيسعاق ما سناك قتقي شعيسعاق ما سناك قتقي شيخ سمراء ما سناك قتقي لوغا نيسا قلت ما سناك قتقي كيكا دبا يا سناك قتقي وعلى نظر ما سناك سنب قتقنا ما يلا سنية لها وكوام ورغم أنه قتقنا إرانو كفا إذا سلم يا رايحين الحمد لله رب العالمين حتى انه كفى هذا السنة اغوصي كما انه كبه دلالينا كانوا لما لمن يصدق السنة فعلي سنة لما انه كبه دلالينا سنة هلوغ هذا هل سنة
mariyo weynaha gobolka saraar gaar ahaan degmada caynaba aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida quruxda badan sida quruxda iyo qaayaha iyo dadaalka badan leh ee ilaahay aa u soo jeedeen una soo camirteen taageeradan walaalayaal waxaan oranayaa hadda ku seesa gaaban ujeedadan waxa weeyaan 33 sano ayaynu raadinaynay madax bannaani madax bannaanayn waynu raadinaynay ciddiina qoonsan lahayd ee dowladda caalamka ka mid ahayd dowladdii ugu horreysay ee dariska aynu ahayn oo madaxa geeska afrika ayaa aqoonsigii ugu horreeyay ku dhawaaqday sidaa daraaddeed sidaa awgeed waa sida aynu isla ognahay waxaa soo baxay cadow badan oo aynu leenahay oo hortaagan madax bannaanideenna iyo nolosheenna iyo dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna sidaa awgeed sidaynu fariin ugu dirno in aynaan u baahnayn kuwa oo aynayna xukumin oo aynan shaqa isku lahayn oo aynu nahay dad isku kalsoon oo isku filan oo taladoodu yaa ka goodo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodana xukuma ayaynu maanta taageerinaa iyagana fariinta aynu u dirnaa waxa weeye iyagana taaun fariinta aynu dirnaa waxa weeyaan haynu ku filnaadaan wixii ahaysataan dalkan dadkii lahaa xukuma dadkii lahaa u tashaday dadkii lahaa wax ka go'an dadkii lahaa cid la heshiinaya dadkii lahaa horumarkooda ka tashanaya sidaa awgeed waxaan leenahay dabad iyo goobo ciddii joogtay arrinta ka xun waxaan leenahay ku jaba inagu awalba waxaanu ahay hormuudka qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland maantana waxaanu taageeraynaa heshiiska labada dowladood dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliland labadooda madaxweyne ay heshiis ku soo galeen sooma taageerayno sooma taageerayno waa aqoonsigii Soomaaliland waxaan leeyahay khabar way xanaaqday oo way xanuunsatay oo way xumadootay oo way xaasibay galay intaaba ilaahay ku koobayada Soomaaliland waxaan leeyahay ka gudaha iyo ka dibaddaba ha la taageero horumarka dalka aqoonsiga dalka waa ka waxaan leeyahay cadow gudaha waxaan leeyahay cadow gudaha warbixii xamar doonayay adigoo iska aamusan orod oo qabo kuraastoodii bay ka daateen markii lagu Soomaaliland waa la aqoonsaday Soomaaliya arkay inay kuraastii ka daateen Soomaali ictiraafkeedu waa muuqda Ilaahay noo bishaareeyo raacaynaba boqolkiiba boqol waa maadsantir idinkula noolaada intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka kala duwan ee gobolka Saraar khaasatan degmada Caynabo hadii ay noqon lahayd wiishkii amaba hadii waxbarashada xaafadihii barakacayaashii laamihii kale dowladda waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan cidii soo qaban qaabisay xafladan quruxda badan leh ilaa xalay ilaa maanta dee la abaabulayay dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin. Intaa kadib mahadnaqa kadib Ilaahay baa mahad leh waxaynu halkan isugu soo baxnay inaynu taageerno heshiiskii caalamiga ahaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku wada galeen dalka Itoobiya ee runtii innagana ictiraafka Soomaaliland laynoogu magaranaysaa dhawaaqayay iyagana aynu ka kireynaynay baddeena qayb ka mid ah oo ah 20 kiiloomitir waxaynu maqlaynaa cadow fara badan oo Soomaaliland ay leedahay oo ay ugu horreyso dowladda xamar iyadaa waxay kiraysay madaarkeedii waa kiraysay dekadeedii waa kiraysay halka la yiraahdo afisyoni oo u dhaxaysa meesha la yiraahdo iyada iyo xalane waxaa degan Maraykankii baa degan Ingiriiskii baa degan Faransiiskii baa degan Jarmalkii baa degan 7 kiiloomitir baa laga kireeyay innaga uma fasax qaadanayno dekadeena inaynu magaranaysa cidaynu doono ka maalgelino waxaynu ogeyn dhibi wal markii aynu dekadeena ka kireynayno horumarka
ogolaanay inay ka sameysay inay Soomaaliya qeyrinaysay maanteena tiilo weelo ayay umay la midtaan miyeynu ka aqbalnaa dawladda Soomaaliya inay ugu fasax qaadano dakadeena maya miyeynu ugu fasax qaadano madaradeena innaga isku tashanayna Soomaan madaxweynaha uu ku maasay Soomaan ehen ictiraafka dawladda Itoobiyaan waxaanu ka rajaynaynaa ictiraafka ay ku dhawaaqday in dawlado kale iyaguna ay noogu dhawaaqaan oo ay noo aqoonsi caalamiga helaan guur iyo gobnimo baynu leenahay Soomaaliyaan ha jirto Soomaaliyaan ha noolaato Soomaaliyaan ha ictiraafto Soomaaliya qaramada midoobaha ka mid noqoto Ilaahay waxaan ka baryayaa inagu nabad iyo caafimaad qabna Ilaahay nagu gaarsiiyo raacay lama noolaada guul baan idin rajaynayaa boosaabka madaxda kale heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan shacabka weynaha gobolka Saraar waxa weeye waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baada salaan waxa weeye maanta waa baalin munaasabad banaan bax weyn oo lagu taageerayo heshiiskii uu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Musabbiix Cabdi iyo xukuumadiisu ay la galeen dawladda Itoobiya ee ahaa kiraynta badda waxa weeye dhulkeena inaga iskale dhulkeena inaga loo baahan yahay inaynu difaacanno waxaasi waxay ku yimaadeen nabadgelyada ayay shacabiga reer Soomaaliland muujiyay ee 2003 iyo 2003 sano uu ku caanamaalay ayay ku yimaadeen in dawladaha caalamku ay heshiisyo inoo soo kala hormaraan sidaa darteed waxaan halkan idinka farayaa oo aan idinku bogaadinayaa inaynu nabadgelyada ilaashano dalkeena cidda ku soo duushana difaaciisa diyaar u ahaano maanta waxa weeye waa munaasabad weyn waxaasi nabadgelyada ku yimaadeen nabadgelyada iyo horumarka shacabiga reer Soomaaliland waxay ku imanayaan nabadgelyada oo aynu ilaashano oo aynu xoojino oo dalkeena difaaciisa diyaar u ahaano oo nabadgelyada gudaha diyaar u ahaano waxaynu hambalyo uga dirnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo keenay ictiraafka aynu 3 iyo 7 raadin sano raadinaynay maanta ku soo guuleystay waxaan madaxweynaha hambalyo ummada reer Soomaaliland hambalyo cidina jecelna hambalyo aan qolada reer xamarka waxaan leeyahay war 3 iyo 7 sanoodood baad diyaarada nagu garaacayseenoo waxa dootan nagu sameynaysay geelaynu isku darnay kala soocanaya sidii baalka gabgablaa la yiraahdo geelaygii ka soocanay waxba hadba yaacina iska dasta walaalnimaduna maanta ma bilaabayna marka diyaarada ugu garaacaysaan Itoobiya waa tii maxasta meel loo dhigtay waa tacaruurtayada ilaa maanta scholarshipka siisa ciidamada noo soo tabartay furaha kaleen adduunka kaga laway Itoobiya war meenay ahayn waxaan muujinaynaa isu soo bax ballaaran oo aan ku taageerayno heshiiskii ay galeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya taasoo ictiraafka Soomaaliland aan ugu kala bedelay 20 kilometer badayna waa qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaynu muujinaynaa madaxweynaheennu heshiisada iyo caalamiga lagu hoggaaminayo ayaynu taageerinaa cadawgeena waxaan leenahay guul weyn ka guuleysanay guul weyn guul waxa weeye xamar inooma tiriso waa tani kala quusanay kala quus xamar kala quusan ee qoomo laad waan leenahay oo Soomaaliya way tagtay oo way ciidatay aynu kala qoomo laalo maanta waa inoo farxad cadowgeenna waxaynu leenahay hadalka meesha yaalla uu kooban yahay cadowgeenna waxaynu leenahay 20 baa ka qaylinaysaane 10 baynu siinaynaa badeenna 10 baynu siinaynaa badeenna 10 baynu siinaynaa xurriyadda badda inaga haysanaa inaga Ilaahay nagu beeray 10 baan idin ka dhignay ayaanu leenahay maanta waana ku faraxsanahay sidaa u soo baxdeen aad iyo aad oo mahadsantihiin qarannimada sidaa u garab taagan tihiin aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa adiga daliilka iyo sharciga diinta soo rogay dunidoo dhan adiga ka dhigay 2 daarood adiga daweyn kara nafta duushaynaysiini adiga daruuraha ku shuba deeqan la ogeyn ilaahow dadka wada
هذا شيء عندو كقولي يلاهو دمير عندو كداعي ويسكري يلاهو دل آخر اللي قدر يسيو يلاهو دل غيشنا دا دوا كهلاوي واحد أولاد نمان ناقد نمان تقد أحلاه يلاهو ورلا قدر صدوا قدر ما شادو أهلاً أول قصة دولي نمان نحنا صنع كلام مغنين كل يسقان بقولي نحنا كي أي سمال حرية قادت نمان نحنا هنا وحبس كدرسن وين مرو خلدني أيا أنت هنا هايستولو أنا وحمر شوية راس كان بوني أيا كم سولهي ورمينو يا الله نيك حمر شوية نوتليو سوينا وقرن منهن ودعينا يا رهد وآمين دحا أف صومالي كنت عين مايو أف صومالي كنت عين أنا نيك سالي نوتامين أف حبشي وين كنت عين آمين دحا لفت النقاء عينب النقاء بربر النقاء كل هل النقاء أرم النقاء صومالي لا النقاء إذيك النقاء إيش النقاء بربر أوران ماية وحان أوران ليا وحان أركينا على قوي صومالي لانو وقالتك كصوبح بحيا مركا وحينو لانا ينقو صومالي منهين منا تاقير سنين كمانا جيرنا قرني منا صومالي لانا دي أكبر السلام يا مدحوينا جمريات صومالي لان وحان لانا صومالي لان هجرتو هجوكتو darooda gaarka kuwa duuranay samadi danaay dayge samadi danaay xamar nagu dirgayo tooligay surursaday duufaan haqaade deeran baan u leena waxaan taa ku sii daray طريق سماوة دربانو افتيمة دولة دوانيو عران كيغان دهبكا اعتراف كان سود ديغي مرهدان دلبات ديغي وان داين نقدو من وان داين مهدي فرحة صوت الله waxaan taa ku sii daray waa iga dardaarane waa hooy dadka igow diintaan ku dhaarto ku dambaabi maaye muusa dalka u wacan allahu akbar soomaaliland ha guulaysato soomaaliland ha guulaysato soomaaliland ha guulaysato halkan waxaanu isugu soo baxnay maanta oo baysaabka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo maayirka iyo mas'uuliyiinta oo dhan inagu hoggaaminayaan inaanu bantusno shucuurtayada heshiiskii madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biix cabdi iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed heshiiskay ku galeen ardi sababa sow kaama taageersanin sow heshiiskaama taageersanin heshiiskaamidaa taageersanayn waxaan leelahay anagu xabar doonin mayno xumaal dhow geysan mayno xadkaa laba dowladood xuduud baa laga dhaxay asalaamu calaykum waxa inuu taageeraynaa madaxweyneheenna muuse biix cabdi iyo heshiiska quruxda badan ee inoo horseedaya ictiraafka iyo iftiinka inoo bilaabay ee uu la soo galay dowladda itoobiya waxaan leenahay waynu taageersanahay sawmaha waxaan leeyahay soomaaliya waa walaalahayo waa dad soomaaliyeed ma nabicin habaari mayno maagina mayno waxaanu leenahay soomaalinimada horta marka hore dadkii keenay baanu nahay soomaali hore ma jirin waar miyay jirtay soomaali hore soomaali hore ma jirin dadkii keenay baanu nahay soomaalinimada markii ay xaqayagii iyo wixii aanu xaq u lahayna marin weyday ee sidii loogeyd ay noo galeen waxaanu dowladnimadayadii dib ula soo noqonnay 1990-kii baanu la soo noqonnay ilaa iyo 33 sannadood waxaanu ahayn dowlad madax bannaan oo gaar u taagan
الديمقراطيات فربضان حقيقي سي كده القصر عبا إلا وحاول الله يا رب ما ستسنا دريكي نوم وجسان مركز لباد وحاول الله حمبريان إلا مدحونا جمهورية الصومال مدلا موسى بيح عبدي قوشة تاريخية يشيسك تاريخية وكاقاري والله سوكرة دولة ديتوبيا رئيس وسارة هيدا هذه يا رب الله حمبريان قلوم بقى لما فريمات بقى قدر إياه فريتا قواد وحلو درينا برشاد الرئيس الصومال إلا اسكوت وملاد وملاد لهي وحي لا دنا وحي لا دنا يا إنه حرام كجمع من نقول إله أيه إنه يا لا إله تاسو هذا هذا وقولنا من الله هذا فريت الله بعد وحلو درا إلا سومالي إنه درا نفريت الله بعد سومالي هو ده جيسنا إنسان خد كان لسه عتن هذا الكاد وحكو صوروري ولا لو يتوب يبدو مدي دليله وحلو دي دنا محي سومال الله هذا شيء إنه محي سومال الله أنا كان لسه مريواي ورموح الله سومريا نكدت كيس عتك كودورتي مستوى على سومريا كان يسجل على الله يسال لما بقول اللي احنا حل ما دورتي كلا على سومريا كعدك اللي قد دورتي سوما كعدك اللي قد دورتي سوما إنه كعدك اللي قد دورتي بعد ذلك يدتك بك مسؤولة مع اليلا موسى بيحنا كمسؤولة وهي سجل عدي فربا اللي قد دورتي هو كلا واحد دورتي داد لما بقول اللي احنا الملك وحريسا وحاك لو فرينت ودرينا بدك إنك إنك متك ما هذه قولة كم من يأي هلكا كان ليا كوا هاو تشوابينا وين لا لاي وين سو لا لاي ولا براغ ما يروح عليا لما تغانان فيديو ولا حيا فيديو ولا دو ما دي قولت يا غار كلا الله ملا فيديو ولا دو لا دي بايلو وتشوابين ما يلو ني فيديو لا غايو وحو دولار يا سغو ان مركا هوري وحنا همبليينينا او تاغيرينا او سو دوينينا او كليا لاب لينهي هشيس كاي ودا galeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda federaalka Itoobiya waxaan leenahay hambaliyo waxaan amaareynayna hadalkii ka soo baxay dawladda Soomaaliya madaxweynaheeda golayaasheeda iyo ragii kuraasidu ka daateen kuraasida ka daatay iyo kuwii mariyu ka daateen ba waan amaareynayna waxaan leeyahay Soomaaliya magaalada Xamar meesha la yiraahdo garoonkeeda diyaaradda iyo meesha la yiraahdo dekedeeda iyo xeebteeda dhammaan waxa haystaa ajnabi wax laga weydiiyeyna ma jiro oo galaashana laguma joogo lagamana kiraysto waa meel la haysta Xamar Soomaaliland madaxweynuhu wuu soo kireeyay badda waxaanu leenahay markii uu haystay madaxweynihii ka hadda haysta ka horeeyay khudbad buu akhriyay wuxuu doonayay inuu badda isagu siiyo Itoobiya waynu uga horeynay way ku guul dareysteen intaa kadib dhalinyaray bay maqlaysaan saddex iyo afartan sannadood baynu Itoobiya saaxiibahayn ee sanabiyada halkaas soo gaarsiisay oo markay Soomaaliya inalaysay ee Xamar laga baxay ee hargeysa diyaaradu rusheynayeen Itoobiya lagu baxsaday saddex iyo soddonkii sannadood ee calankeenu taagneena waxa weeye Itoobiya saaxiib baynu ahayn xuduuddeedana nabad bay ahayd abaal baynu ku leeyihiin amniga Soomaaliland loo adkeeyo waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan loo laado madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan loo laado ha jiro waxaan leenahay madaxweynuhu ee isagaa itiraafka doonaya isagaa keenay isagaa amniga u wareegaya isagaa dalka nabadgelyadiisa iyo wanaagiisa u wareegaya waxaan leenahay soomaaliyana waxaan leenahay annaku Soomaaliland baanu nahay wuxuu yidhi muslimnimo haddaad wuxuu yidhi muslimnimo ninkaa kugu wado muminnimo qaasa gaal maxasta ku koriyo aad magarsataadaama waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa nuu hambalyeynaynaa waxaan leenahay annagu waxaanu kooran lahay 20 kale ugu dar hadday ictiraafkiina siiyeen 20 kale ugu dar
سومالي لغو ويسطو سومالي لغو ويسطو حلقا واحد السلام إياهم بريان وقدر يا مدحونا خرنك جمهورية السومالي لان مضاني موسى بيحي عبد الجديد فابلي وعن صوره وين قوشا وقالي يوسو يقرن كجمهورية الصومالي الآن اعتراف كاين سوق الناي تاج تري ياريس صدح يا صدن كسنة اعتراف كاين سوق الناي وصدق دقايق وقو كاني مدحوين موسى بيحي عبدي وعن وين هاي حنبليو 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 تذكر على وجا يا كم تاعي دزوينا الصومالية وحنولا راي غير الصومالي لان وين دقاقين وين تلعب صدين بدل لباتن كيلومتر اي توبيا يسيان بدا راي بان ملح وين كل راي فوكل راي نو كلا وعام كينو كلا بسم الله الرحمن الرحيم ما توت هو مالك وين قرن هذا جمهور الصومالي ما توه حن حسينا وانو دبل دقينا هشيس كي تاريخي محيه طلع لوجري مجالد الصوبة يروح حي سومالن يوتيوبيا فرناندي هشيس كسوها هشيس عن فعية مدة سومالن ملك استوي شوكتو ادي ادنو سودوينيان عدي هذا الصوبة هسك هذا الشيء نروح عن لي هشيس كسي هشيس تاريخي وها هراء الله سو وضو محيه طلع اجنديز سي ندم كي سنة هراء له دوتشيو هن الله صحه ومالتي كوباد محيه طلع مستقبل كأما أغسطس سومالن ويفي مركا دوت که حالی یه مرور بکه حالی آنو حنو ارکان سب تای که او حالی آنو بیقبان چیز که سب تصدیریه ای و حالی ای سومالن گول سیدا ملاعی و فرح یاسین محمود و حنکالی ادرن که قائدن مدحونات جمهوری سومالن مدن موسى بیح عبدی هاوش فی عنا و نوسق بتدل کیتوبیا و حالی مدن مدحون کوم مالی دل کن سومالی قائلی ریان و حالی دبض عنا علا و البید کنون من بوره ای برا ای قبلا سعند آن کیه لینا ایوک فتی نمک كثير سير أنا وما نبي قلنا مي أن نربط بين إحنا وديسين بعد أنا المات درك وكعسية فرحة مسكوا بسم الله هل كوا عنك السلام يا مدحويناك مريدة سومالي الآن مدنا مسبيح عبدي إذا ماذا كلا دوان السدا يعني محو هاي إذا ماذا شيدا إذا ماذا قلب كسدا وحالا هاي وانصار دوينا هنا إن محو هاي توين مدح بنانا سومالي الآن مدحوينا يجا مشاهد مسبيح عبدي وانو صار دوينا هنا من ماذا سومالي الآن آدي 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 بان كوكو تاجر هنا وحنو لنا مركب كوبان مركب لبان وأنا كنت أجر هنا عادي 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 وأنا كنت سلام هنا إلى هنا السفر كأعاد كنت جايسه إن محو هاي تاي مريكان إلى هاي هكو سهله هكو صو رمي وح فائدة الدون زين أتكاشو ما تدرين كأعاد بيك عسياي إلى حاجة وقته بلدك أنا ما دحين أسمع إلا إعتراف كي والناس رواياي حاجة ما عادي عادي وأنا ما هل إلين يا نهاي مصاب بيه قول بيه قول بوجاري. أزيا. سومالي هذا قيلنا سو علينا. أتا هرقيسي من السن. كاره كاره أو كاره كتليه. مصاب بيه هو. أنت يمغراس اعتراف منو يو. بلك استكرا اعتراف منو نوكن. والله المجا أيوة على شاب عبد الرياضي. كور الدرك. والله الدرين كي قاعد يا المسو كوبيكو ما تهود المرة نانيو مغراسا. أتا نهر عين من نهاي. أزيا. هود المرة مصاب بيه نيو حلينا كيف قوم نيو. يوحنا غامي دوا. إن. الله أكبر الله أكبر مركو قورس قول وين بين. قال نحن سومالان هاي وحويان وحضرك صدات بدنا برا برشة قصوا لي سومالوين سومالوين ور سومالا ده وحضلا ده وراء وضل هان هاي بي سومالا وحضلا هان هاي وحن ليه يعني وكسوك بقبين يا ذلك يقى سومالا حاو ملا وليين وضو يالان ميسو قولوا انو قارنوا انو قارنا ورمرك يقميلو كتيرو إلى هاي سومالنا نحن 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 وان كران أغم حقا شيقي يا فرق المدودو كوب كوبان آدي آدوانو كمحان نقيا تدوينها رعا ينبا سيدا عايز سوابا بلو سيدا صرفت دي موكي يميساك لأيو صوبحين او تاقير ايان قران نمدة مريد سومالي لان آدي آدوانو كوحان بلين ايا آدي مرلبا دي مرسد حاد ومهات سنتهين وانا نصود وين نهشيسك اي قلان مدح وينها مريد سومالي لان موسى بيح عبدي يير رسل وسارة ايتوبيا وحلالي وحي مدحوين سوق هذا استقع كوكيلة جمهوريه الصومال الآن أنا قرا أرود وراني أو مدحة أنا قرا حلالي وحي سوق هذا وان الله قادر ناي قصرنا هاي وعن صلوا وينا كشيس كي جمهوريه مدحوين جمهوريه الصومال الآن يرسلوا تاريخ توبيا
ايكو دغلن مغادات حاتبدا دلك ايتوبيا وان سو دوينا هيشيسكاس وها هيشيس لو باهنا دان صاحبان هاي وان تاغرسن هاي ان شعبك تبرد سبيل لدان هاي غير هان غوبلك سرار وان تاغرن سن هاي هيشيسكاس وها هيشيس المقدسه او لو باهنا ان اللهم صل على سيدنا محمد ان ما انت وحن هبليننا غوشه سو هيتي سوماليلان ان waxaan leenahay aad iyo aad dhamaan dadweynaha Soomaaliland waxaan leenahay waa guul taariikhi ah inoo soo hoyatay waxaan leenahay hambalyo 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 sidii inta ka dib waxaan ku daraya een nimanka xamar aad ugu qeynayay erey baan oranayaa erigaas waxa la maamaha Soomaaliyeed baa waxa tiraahda waraabu baa leeyd lafihiisana uma roona lafa kale uma roona war nimanka Muqdisho haday dad wanaagsan walaalada yihiin sodon sara maalun beero maxaa rabtaan bal waxay dhacay bal maanta aanu bila aan sateena bal lix biloodna haatee walaalayaal soo tashaday nimanka inta aroon way horta waraabaha kama dhacaan waxaan u mahadcelinayaa ugu horeen Ilaahay subxaanahu wa ta'ala marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shacabka gobolka Saraa gaar ahaan kuwa degmada Caynabo oo suumiga miisaan lagu soo baxay weynaynta heshiiskii dhaxmaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Itoobiya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxaan la yaadiyay dad maasantiin waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo ardaydooda iyo istuwa wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa suumiga miisaan leh hawshii maanta uga qayb qaatay aad iyo aad dad maasantiin la istuway inta ka gudbo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay gaadhay guulaheedii ugu waaweynaa ee maanta gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la leeyahay madaxweyne waxaad qaaday hilinkii waxqabadka hilinkii guusha hilinkii horumarka ayaad qaaday madaxweynaha aad iyo aad mahadsantahay xukuumadda federaalka Itoobiya Soomaaliya waxaan leeyahay dawladda Soomaaliland ciideeda iyo badeeda iyo dhulkeeda iyo cirkeeda iyada oo xora hadii ay cid siinayso iyo cid heshiinaysaba danaheeda Soomaaliyada maamulata waxaan ku baaqayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay iska dayso inay hadalkeed ku soo ururay inay wax cambaareyso danaha xukumin meelad xukumin meelad saga ku lahayn inay cambaareysa waxay kugu tahay qaran jabay kugu tahay haddii aad doonayso inaad aad doonayso meesha xukunta aad ka hadasho xalaane ka soo bax madaxweynaha waxaan leeyahay xalaane ka soo bax oo kaalay